وزير حجاجة وزارة وحبرشاد يا سيريس كشمورية دا سومالي لان دكتور عبد الحكيم سعيد موسى بوصالي يا تابر مدرسة دعيشة وسعود وحا وصح لغار كميدا هاو الوضعين دا وزارة وحبرشاد سومالي لان اقارهان هاو الوضعين دا حكيمها يقشق يا حفيسة وزارة وحبرشاد يا سيريس كسومالي لان تابر كون وقصة سنة هابكا قرال كتلمون يا سيدو كلي ماملوستا عرماها حفيسة يا وحا هذا اللي قتشي aga asmiha waaxda waxbarashada hablaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo sidoo kale aga asmiha waaxd xuduudda shaqaalaha ee wasaaradda iyo mid ka mid ah macallimiinta bixinaya toobarkaasi kuwaas oo ka warramay muhiimadda uu toobarkaasi daranaa in habka wax loo qoro in habka shirarka maarto loo qaban qaabiyo in marka in qaybaha uu ka koobnaa toobarku waxa ugu horeeyay horta aqoon guud oo aanu ka siinay aan wax barashadeena halka ay salka ku hayso waxa maadarta manhajkeenu marjac u ah aan diinta islaamka waxa ku xiga aan dastuurka qaranka oo tilmaamaya xuquuqda wax barashada qof kasta oo u dhashay oo muwaadin ah reer Soomaaliland qodobka 15aad ee dastuurka qaranka iyadoo xeerarka iyo siyaasadaha wax barashaduna ay cuskanayaan qodobkaas wax kale oo ay wax ka qaateen xeerka waxbarashada 77/2018kii ansixiyay baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland toobarkan oo ay soo wadaagaasimeen waaxda genderka iyo waaxda HR-ku wuxuu kulli ku saabsanaa macallimiinta sheegtay laakiin 24 xogheymood oo lagu toobarayay office management-ka office communication-ka nidaamka lagu shaqeeyo teamwork-ka report writing-ka iyo nidaamka loo qoro official letters-ka ayuu badnaa toobarku waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha goobtan ku sugan inay weelayaan wixii loo dhigay keenan iyo waqtigana waxay noo caddeeyay macallimiintii halkan joogtay iyo waxaynu ka baranay idinkii annaguba waynu ognahay aqoonta maanta la idin kordhiyey waxa yacni waxa qiimo badan leh qof dhan oo halkaas soo fadhistay anba inan dhan oo xoog hayna oo halkaa fadhiday oo aanba xafiiskii wasiirka fadhiday aanba xafiiskii wasiir ku-xigeenka aanba agaasimaha guud oo aan dastuurku halka uu kaga jirto waxbarashadu aanu aqoonin laakiin maanta filxamdulilaah waxaad garanaysaa halkii kaga jirto xeerkeennu halkuu kaga jiro muhiimadda aqoontu leedahay dadka communicationka idin dhex mari kara marka ismaaciil iyo cabdirashiid iyo yuusuf baa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kulankan aynu maanta ku qaadanay waqtigeen 3 cisho in ka badan baan rajaynay inaynu soo abaabulo oo maanta waxa ka dhex socda wasaaradda iyo adduunka iyo waddankeennuba halku marayo aynu ku ogaano insha allah bidmilaahi kariin iyo ubadkeenna iyo waxbarashadeennu muhiimaddu ma aha ina inta adiga lagu siiyo adiga kugu koobnaanayso xafiiskii dad baa kaga timiday jaaniskuna ilaahay baa adiga kugu caawiyo ku siiyey dad badan oo intan iyo aqoon ka badanba doonayo raba ayaa jira aad baan idinku mahadnaqayaa dhankooda waxaa mikrofoonka iska dabaaqatay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii tababarkaasi waxayna ka warrameen waxyaabihii lagu tababaray muddadii uu socday tababarku deeqa maxamed xirsey kana socda waaxda daryeelka run ahaantii waxyaabo fara badan baan ka faa'iidnay oo ay ka mid yihiin office management-iga aadna waan ugu baahnayn waayo waxyaabaha naga maqan bay ahayd aniga magacaygu Kowsar Mukhtaar Maxamed kana socda xafiiska maamul wadaaga haddii aan sheego 3 cisho tababarku noo socday waxyaabihii aan ka faa'iiday kow team work sida loo wada shaqaynayo maadaama aynu dhammaanteen aynu u wada shaqaynayno wax wasaaradda waxbarashada hadafkeennuna uu yahay inaynu soo saarno dad waxbartay oo hadhow mustaqbalka anfaco waddanka وزير كحيانك وزارة دوح مرشد ياسيريس كشموريات دا سوماليلاند دكتور عبد الحكيم السعيد موسى بوستالي ويسوقو قبل قبل دي ميكروفون كغاتي يا وحا او كقيب قلياشا تابركا وقو باقي ان وحي لقو تابريا يقف هيديستان حكيم ياشا وحلو قبل هاي ومركا كوباد انا الاليان حكتي مسؤولية دايك عاد كوايان وكو وحكرو اللو با هاي هاي ونا مسيرا تابركا ناتكو قاتين قابك حفيز كدوكش غينيسان بيرفورمسيقا xafiiska ka shaqeynaysan waynu ka turjumaa in xafiiskan cidda maamulaysa inay tahay cid aqoon u leh oo garanaysa mas-uuliyadda iyo shaqada ay hayaan waxaa kaloo muhiim ah runtii inaad xoogga saartaan hab qoraalka sida qoraysaan ama draft document iska markaad qoraysaan inay ku jiraan farta lagu qorayo cabirka lagu qorayo kelmadaha la adeegsanayo xeerarka iyo shuruucda loo adeegsanayo waxaasoo dhan waa mas-uuliyadda
سكرتيري قليه ما حقيمه وليهين أي واجب كتاين برتان دمان هبرعيه ده يقر على ده وسهر ده حبارشة كصباحية.